culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in dadka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhameystirka Masjidul Qafar oo laga dhisay xaafada Macaane deegaanka Crisbale ee duuleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan ayaa waxa laga dhisayaa xaafadan oo u baahan in masajid ay hesho maadaama dadka halkan ku nool aysan haysanin goobo ay ku cibaadeystaan. Waxa la dhisay qaybihii hoose ee dhismaha masjidka waxaana la rabaa in laga dhiso masjid dhameystiran halkan waxaana socota shaqadii dhismaha. Sheikh Abukar Xasan Maalin iyo sidoo kale culimo u diin ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo halkan soo gaaray ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa kuwa Ilaahay u waxsiiyay waxa ay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo muhiim u ah xaafadda laga dhisayo. Run ahaantii masjidkan oo magaciisa la yiraahdo Masjidul Qafar oo rag muxsiniina halkan ay ka aasaaseen baahi badan ayaa deegaanku masjidka u qabaa. Jamaacaadkii iyo ardadii iyo xirtii xalaqaadka meel bannaan ayay joogtaa ayaa wax lagu darseeyaa. Weliba baahi weyn ayaa loo qabaa masjidka. Sidaa darteed ayaan maanta waxaan ku soo dhaweynay culimadeenna ajillada ah Sheikh Abubakar Diktoor Sheikh Abubakar Xasan Maalim iyo Sheikh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Sheikh Xasan Cali. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa ajiibidda ay culimadeennana soo ajiibtay, gaar ahaan meesha fog oo ay nooga yimaadeen iyo xilliga Ramadaanka kuleelka ay nagu yimaadeen. Baahideenna markii aan u sheegnay waxaan baahida weyn u qabnaa masjidka in loo gurmado cid Allah ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waasiciyey beytka Ilaahay inay ka qayb qaadato, gaar ahaan beytkan isagoon isnayn ayaa xirtii iyo xalaqaadkii meel bannaan oo masjidka aan ka fogeyn ayaa duruus loogu akhriyaa. Kuleylkan aad arkaysid ayay bannaanka joogaan, jamaacadii oo dhan masjid xoogaa masaajidda kale way ka fog yihiin. Baahida weyn aan u qabno darteed ayaan haddaan ahay deegaanka muddo badan ayaa masjidkan aan sugaynay. Waxaynu inkala hadlaynaa in joognaa deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Macaane. Waxa inaga dambeeyaahi waa masjidka baaxadda leh ee la yidhaahdo Masjidul Qafar. Masjidul Qafar walaalayaal waxaa waqfay dhulkiisa, lacagta lagu bilaabana baxshay walaal muxsina oo dhakhtar ah, Ilaahay miisaankiisa ha u saaro. Deegaankana waa deegaan aysan ka muuqan minaarado, aysan ka muuqan masaajid, aysan lahayn masjid ma lahan. Intaa waxaa u dheera sida culimadu idiin sheegeen, xer cilmi badan oo guryo ijaara ku jira ayaa u dhow. Marka walaalkii muxsinka ahaa awooddiisii intaa ay soo noqotay masjidka in la taagay bilindigiisii, waxaa walaalaha marka muxsiniinta ah rag iyo dumar caalamka jooga intayna maqasha iyo intayna daawataba aan ugu baaqaynaa oo weliba cod dheer ugu diraynaa masjidka inay soo taageeraan. Waa wax ayaga u dan ah, masaajidda Ilaahay guryihiisii waaye. Qofka camirana Ilaahay wuxuu yidhi waa mu'min, iimaankuna waa sifada jannada lagu galo. Masaajiddana waxa lagu camiro ugu horreeya waa dhismo, ka gadaalna waa cibaado. Dadkii ku cibaadaysan lahaa waa diyaar, laakiin awood uma lahan. Walaalaha marka muxsiniinta ahi oo ahlu khayrka ahi masaajidda awalba ka soo jawaabi jiray, masjidkani ma aha masjid yacni baahi la'aan ku yimid ma aha. Nabigeennuna waa u bishaareeyey sallallahu calayhi wasallam. Meeshan duleedkeenna ah waxaa walaalayaal ka socda shaqo bilow ah oo lagu aasaasay masjid weyn ee ka kooban afar boos oo lagu magacaabo Masjidul Qafar, oo walaal muxsin ah Ilaahay dartii uu u waqfay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay masjidkan Al-Qafar ee deegaanka Macaane ku yaalla ee hadda maraya marxalad asaasi ah oo bilow ah maraya, inay gacmahooda akoonadooda wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan, ay soo taakuleeyaan, soo saacidaan,
si masaajidku uu u dhameystirmo una u noqdo masaajid dacwada iyo diinta iyo khayrkaba laga faafiyo. Waxa uu ku soo beegmay masaajidku marxalad iyo deegaan baahi weyn ay ka jirto, maxaa yeelay sida hadda Sheikh Cali uu inoo sheegay waxaa jiray dacwada iyo diinta deegaanka halkan laga faafinayay, waxaa lagu akhrinayay guryo ijaara ama guryo caariya iyo wax la mid ah ayaa lagu faafinayay diinta. Marka waxaa la rabaa beytkan Ilaahay in dacwada iyo khayrka iyo diintaba laga faafiyo. Marka hore waxaad garaaci 799, kabacdina waa 3712 9943. Sidaasoo kale ii dahab ayuu masaajidku uu iska leeyahay. ii dahabku marka waxaa weeye walaalayaal, furuhu waa 2 9 3 6 7 2. marka lambaradaas aad ugu soo hagaajinaysaan Masjidul Ghafaar ee deegaankan ku yaalla Garas Baalay, gaar ahaan xaafadda Macaani. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, xaafadda Macaani, deegaanka Garas Baalay, duleedka Muqdisho. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.